جامعة مقدشو ايه سنة كان مناسبات دا قدون سين تا قلين جوين تا ارض دا لغو موسي سد حقوف او هالدار او رنتي ايه كالين دورا كاقاتي هورو مرينتا دولد دا امبا هورو مركا دولد دا سوماليا وعنا كمي دا بدحوينها جمهورية دا مدن اسماعيل عمر جيلو او سنة كان لغو موسي لغو نشرفي شهادة دا دكتورا اغا او كترجميسا وحقبت كيسا موغدا عروحان باليان يا دفع هذا لبا إيه لبا تمار ايه كفع ذا لوال لبا تان كيسان ايه دولة الصومالية عرطة الوصوية غلالة ولوال لبا تان سنو ايه لوال لبا تان سنو او اسواف غدوان سنة قرارة لبا إيه لبا تان كاه عرطة لغا جوغ وقت دولة الصومالية غلالة مناسبات دينا واد اقتهينو مانتا وحان كشرفني الرئيس إسماعيل عمر جيلة oo dowladnimada Soomaali aas aas ku dhigay waalidka iyo ardada dhammaan iyo waalidiinta waa u hambalyeynaya macallimiintii iyo maamulka jaamacaddan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyadoo lagu jiro munaasabadda 25 guurada aasaaskii jaamacadda Muqdisho si loo kobciyo kaalinta jaamacaddu ku leedahay dhiirigelinta kobcinta iyo maamuusida hawlaha loogu adeegayo qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed jaamacaddu waxay sanadkan soo kordhisay bixinta shahaadada nooca loo yaqaan doktora sharafeed ama doktora al-fakhriya waa shahaado lagu maamuusayo hal doorka waxqabad muuqda oo dheeraad ah u qabta ummada Soomaaliyeed shahaadada doktora sharafeed waa qadarin xus xurmeyn iyo bogaadin lagu sharfayo waxqabadka iyo dadaalka uu qofkaasi muujiyey haddaba sanadkan jaamacadda muqdisho saddex haldoor ayay ku maamuusaysaa shahaadada doktora sharafeed waxaana inoo gudoonsiin doona guddoomiyaha jaamacadda muqdisho doktor ibraahim maxamed mursa kaalinta hormuudnimo ee uu ka qaatay taabagelinta dib u heshiisiinta qaran iyo dib u eegleelida dowladnimada Soomaaliya hiilka walaalnimo ee uu la garab joogo bulshooyinka Soomaaliyeed iyo garab istaagiisa joogtada ah ee bulshada rayidka Soomaaliya jaamacadda Muqdisho waxaa farxad iyo sharaf baa u ah inay shahaadada doktor sharafeed ku maamusto مدحوينها الجمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر جيلة مدحوين إسماعيل عمر جيلة أنت وحلك مدحوين إني ما هيبة وحو هرتبن يوم مدنان جوك تاسيي حقيقة أنت دوشيسين تأمة الصوماليات هي تابقل أنت دولة نمادة الصومالية هي الآن هجر لهين أيونا سي جوك تاولا قرب تاقين هي صوماليا sidaas darteed iyadoo la qadarinayo dadaalkiisa joogtada ah iyo hiilkiisa walaalnimo lagana amba qaadayo soo jeedinta golaha sare ee jaamacadda Muqdisho waxaa farxad iyo sharaf baa u ah inay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geelle ku maamusto shahaadada doktora sharafeed madaxweynaha waxaa shahaadada doktora sharafeed u gudoomi doona oo wakiil uga ah sacaadada safiir maxamed ibraahim yuusuf maxamed rashiid oo ah safiirka jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya soomaaliya waxaa gudoonsiin doona gudoomiyaha jaamacadda soo dhowow sacaadada safiir
hambaliyo hambaliyo ee shaada sharafeeda hambaliyo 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 ayaan leenahay haddana waxaan ee safiirka waxaan siin doonaa saacad safiir maxamed ibraahim yusuf suu asagoo wakiilka madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti inuu ereygiisa soo jeediyo maxamed raxiim madaxa iyo maamulka jaamacadda ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda waalidka jaamacadda soo qaybgalayaasha xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay waan salaamatihiin dhammaantiin ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galno aadka u qurxa badan leh mar labaad waxaan leeyahay kelmaddan laygu sharfay inaan ka dhigo mahadnaq iyo hambalyo taa horeysa anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle wakiilna uga ah xafladdan lagu maamuusayo ee lagu guddoonsiinayo shahaadada faqriga ama honorary doctorate waxa aan u soo jeedinayaa maamulka qabanqaabiyey gartay inay shahaadada guddoonsiiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle mahadnaq ballaaran ayaan u soo jeedinayaa oo maqaamkayga leh talabaad waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamicadda oo sidaa laga waramay ama la sheegay dee heer kastoo jaamacad leh hadday tahay undergraduate hadday tahay postgraduate oo tiro baaxad weyn leh ficlan waxa lagu farxo waa mirahii ay soo wadeen ee dadaalkan ku keeneen hawlwadayaashii jaamacadda macalimiin ahaadaan maamulka ahaadaan iyaga laftoodana waxay mudan yihiin hambalya ayay mudan yihiin dhammaan waxaan rajaynayaa horumar bani rajaynayaa mustaqbal lagu hirto oo dadka iyo dalkaba wax ugu qabataan intaasaan dhihi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu